idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad ku caafimaad qabtaan insha allah. Asxaabteyda horey ugula joogtay iyo asxaabteyda cusub iyo asxaabta imaadan kulli, waxaa idin leeyahay gacna furan kusoo dhawaada mininka ah mininkiina leewaay. Maanta waxaan suubsanaynaa shoorma, suubsanaynaa insha allah meeshaan barbarooniyaal saddex nooca noogu jiro, sanjabiilkii, bohoraadkii, waa xawaaj, xawaajii kala nooc ahaa, iyo maasha allah basashii, wixii oo dhan noogu jiro insha allah. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysanaysaan insha allah. Qof walba si uu yaqaano markaan noocan aqaano usuubsanahay shoormada ila wadaagaysa. Markaan soo suubsano saan unoogu soo baxay shoormadii lagama sheekeen karo, maasha allah. Inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya insha allah. Qof walba khibraduu leeyahay, adigana sia utaqaan, ana sia uqaana, ana taan sirb khibradeeda kaiga faa'iidayso, adna khibradaadan kaaga faa'iidaysta. Gabdheena soomaaliyeed maasha allah, commentigan ku dhahaya ilaygan ayaan weliga iloobin insha allah. Adiga inaad fiirsato, iska sii socota, inta usocota gadaal usoo noqe subscribe-ka dhac kusii. Isma dhaafin asxaabteyda qaaliga, waxaa inoo ballan jannatul firdows insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الو هلا بيبي، انت اول شي سوي هذا لايك، بعدين هذا روحي سوي هذا سبسكرايب، بعدين سنو سوي فعل الجرس، بعدين طلبينو.